بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رمضان مبارك دمان تيمبا ومضى مسلمين تا اسو منايد بشان بركة يسان بركة يخير كوضات رمضان إن شاء الله ورت دمان تيمبا إلى هاي دعمات هاي نقاب بلا يخير خيرك يا أعماش وناك سنبا إلهي هاي نقاب. رمضان مبارك. وحن دوني إنيا ما أنت إنا كلمة دي ريدين كايرا هدو وادارك تين فنانين تلايرا هدو حديقة هجيسك ريسو مالي لان ما شاء الله إنا مدين يهبله إنو فنان والبو هرقيسي مادا فنان كستا و هرقيسي مادا وي حميا وي كسو هرشيستان وي ديبان وي لف علتمان وي كتا عديان إن انتي باود دن بيسي غير بسلاني نستيح الورن جري ما انتا وحان ليه فنان وذا علماء دين السومالي لان شرفتا بضان اكرامالا بضان احترام iyo wanaaga u hayno hanu qonna sida fanaaniinta xidigaha geeska oo idina sheekhi hargeysa yimaadaba xumaynina kelmadu hadoon inaan ka yiraahdo sheekha la yiraahdo sheekh abdulhaq wa sheekha reer hargeysa amaynta daayadaysana ay sheekh rusheeyo la bixeen kunti lagama abaal ka dhaco dadka sheekh Abdul Haq ama Sheikh Rushay nikala yiraahda intuu bulshada reer Soomaaliland taray iyo maatada xanuunsanaysay say u daweeyay waxaan goobjoog u hayna 9 sanadood xanuunsanaysay oo dhacaysay oo sixir iyo jin iyo fal isku darsameen inuu saacada gudahood ku daweeyay Sheikh Abdul Haq Ilaahay gacantiisa uu noo barakeey Ilaahay baa caafimaaday Ilaahay baa caafimaad ka haya laakiin gacantiisa uu Ilaahay noo barakeey ow sheekh abdul haq markuu quraanka ku akhriyo iyo sunnaha nabiga kaleey salaatu salaam qofku bogsoonayo funti deewo inaan ugu mahadnaqno reer Soomaaliland oo dalkiisii ka yimi Soomaaliyu ka yimi halkariisa wuxuu soo dagay inuu bulshadeena xanuunsanaysa daweeyo hadii maanta bulshadeena xanuunsanaysa iska daa inuu daweeyo isagii masaajidadeena lagaga kaco culimada reer Soomaaliland dibta waxay ku dhigeen maaha culimada oo dhan sheekh maxamed sheekh umar dir ilaahay hashtar faachuuga sheekh mustafa sheekh harun baachuuga maaha culimadaas waxa jira culimo kale aadifiyina sheekh waliba misaajid buu samaystay misaajka wuxuu doon ka maagaya qofku doon xuduud male wuxuu doon qodobada ku soo qaadanaya jumcihii yaashu u dambeeyeen misaajidada hargeysa waan ka yaabay sheekh abdulhaq sheekh abdulhaq sheekh abdulhaq sheekh abdulhaq umay ku waashan sheekh abdulhaq culimada soomaaliland oo dhani in reerkii burco lagu sixiray ee cuntada karsadaan baastada dixriga noqonaysay ee biyahoodu sida xumbada karkareen culimada Soomaalina way daweyn kar weyday culimadeen cid inta u tagto daweys intuu uga yimi koonfur Soomaaliya uga yimi ayuu reerkii daweeyey marka sixirkii hal qof ka dilay gabadhii Ilaahay ha u naxariisto gabadha gacanta xaqa daran iyo sixirka iyo balaayada lagu dilay markii lagu dilay intuu ka yimi dalkiisii buburco yimi Ilaahay ninkan acsadaa tijaara waa keenay ilaahay isna ka abaal mariyay intuu burco ka yimi ayuu daweeyey reerkii reerkii cuntadii baastada cuntada karsadaan dixri bay noqonaysa biyaha ay karkarsadaana wuxuu noqonayay sun oo biyihii wuu karkarayay biyihii loogu shubay jirka keemada iyo foosada way karkaray sheekh abdulhaq ayaa ilaahay fadligiisa ugu soo dhiibay uu daweeyey maanteena culimadeena reer Soomaaliland nin walba misaajid lahaaba intuu misaajigiisa ka kaco shaydaama u shaqeeya shayaadiin baa u shaqeeya ruuxi doonaa dadka u shaqeeya haduu bulshadeenni u daweynayo oo ummadeena xanuunsanayso iyo dadkeena baahan u daweynayo waa ilaahay baa wax daweynaya ilaahay baa caafimaadka midba meel ugu soo dhiiba dhaqtarka gaalkaaba waynu tagnaayo oo inoogu soo dhiiba qof muslim haduu ilaahay caafimaadka inoogu soo dhiibo waxaa looga xumaanaya waxay ku leeyihiin sheekh abdulhaq aan ilaahay buu sheegtay awoodihiisiyo anaa wax daweynayu leeyo mala haadeer ilaahay waxba daweynaye culimadeena reer Soomaaliland waanu idin sharafnaa sharaf baad mudantii karaamad mudantiin hadda sheekh dir iyo sheekh musafiye culimadaas kuma jiraan waa culimada kale aan la hadlayay la iska jibooday mid waliba masaajidka samaystay ilaahay aanu ka baqno
wixii diinta iyo khayrka inoo sidana yeenan xumaynin. Reer Beli Gubeedle sharaf iyo cis iyo karaamadii reer Soomaaliland lagu sheegi jiray reer Beli Gubeedle mudan. Ninkii Hargeysa loo diiday la seexan waayey culimadeen waxay ku sigteen in weerara dhan maasha Allah waa kuwa dejiyey, waa kuwa gobonimadii laynagu yaqaanay reer Soomaaliland lagu yaqaanay waa kuwa u sameeyey. Waa ka Beli Gubeedle maantaba nabadda ku jooga, laakiin culimadeenna nin waliba masaajidka ka kacayo wuxuu doono ka hadlayo بسم الله الرحمن الرحيم ان وحو يدي ابشر فكيا طب لكننا دفتنا الواحد سوري ان حاسديتو وحا كيابا فنانين تلا يراد حديقها قيس وفنان كيما دابا كوكا عمي كبويل كعاسي احمد سكي اللي يراد كوكا عسيين هرقيسة جوغا ويمر بشو قيس لي انا وحال دوار بان شو قيكو قلينا كاها قلين ومانتا يحاسد لماذا يحيق ديغ الرئيس ومالي لان لغو ما اقوني قوبان نمدين ماها علمدين مساعد دادا كاكعيس لابات الشيخ بان كحمل الشيخ آذان سيروي الشيخ آذان سنة آذان سنة سبحان الله رعا الله ان الشيخ بربراوي نوال بان انتو مساعد تماسيو مساعد كاوح وقفا ايدي سنة وحو دونو قطبتك سوق آذان واسياسي si wuxuu allaala wuxuu doono sagu jicil yahay bulshada uu sheegaya ilmiga aqoonta iyo diinta lama kala badsado maanta sheekh abdahad bil ilaah bayni ku dhaariye walaalaya ilaah bayni idin ku dhaariye bal walaalaya in yar baan idin tusayaa bal intaa ku kala qiimeeya dhacdada markii uu idin sheegayo burco waa lagu hoobtay ummadeena maanta sixir iyo jin iyo falbas ku darsanay samay culimadeena naasi reerkii burco hal sheekh oo gurmaday ma jiro, hal sheekh oo intuu u tegey qur-aankii ilaahay ku akhriyey ma jiro, hal sheekh markii baasadu iyo cuntadoodu dixriga noqonaysay u tegey ma jiro, hal sheekh markii biyahoodu sida bada karkareeyeen u tegey ma jiro. Saaxiib liibaanow jafun dadka iska soo odhan waleyd wiilkay ku qoranta sheegaya bal horta waxaanu ka sheekeynna dhegayso kadib markaa kadib baad ka hadli kartaa. Anu muhiimaddu maaha culimadeena inaan maagno, culimada maagi mayno, laakiin waxa weeye sheekh baa wax daweeyey. Waanu ka xumaanaynaa inta kale culimadii kale masaajidada ka kacaysa awoodihii ilaahay buu sheeganaya, ilaahay baa wax daweeyey, ilaahay wax waa daweeya. Gaalka hindiya joogan hindiya ugu tagnayba ummadeena ku burburtay ku baabaadayba waa keenoo daweeya, waa inaga lacagta ku bixinaa, waa inaga kharashka ku bixinaa, waa inaad sheekh Soomaaliyeed oo muslima oo inoo yimi oo ina soo doorbiday oo gobonimadeenni iyo wanaaggii reer Soomaaliland lagu yaqaan. Reer Soomaaliland maaha ka guntahay masaajidada intuu ka kaco martida maaga, maaha Soomaalilandarku. Soomaalilandarku waa ka dalkiisana ku faanay, dadkiisana ku faanay martidana soo dhaweeya, marti geliya. Hadday culimadeennu sida fanaaniinta xidigaha geeska tiraado sheekh labaad oo aqoon loo dad baan daweynayaala ma iman karo, nin waliba cilaash waa istacilaashkiisaa kacay nati. الله شرف علماء بدن وشرف له تلك إلهك كلهم واحد كهلين باجرة، لكن واحد شقي علماء ده أنت مساج تذا ككعضي شيخ مرتضى إنه الشيخ عبد الحق أمدني دوي أدت كنا سحرن دوينية أنت تكتي سبعين تدون تعلى كاتة ن ما تدون حرسناي مال دومين كسوق بنايا علماء ده إنه ما أنت هذا أبا هذا هذا سيرة إنه القرآن هو آخر يوم مهليو شيخ أنا هلا يعني صدق دارا يا فرتن دارا بدت كقعدة شيخ عبد الحق إلى هاي هداي شن دولار أو إنما ده شقينا يا تقدر ده تشتري يا كريدة جورج يا خرشات كسير فيس كم قاطع لعك ما قاطو مدة لعجو ما صدونا تلكي سواري مسرير بطلان حنوسنايا مسرير صومالي حنوسنايا ويمي أو ودت كان ويمي ينو بشدي ندويه قفكنا قدرنا تناول ده نديدنا سود وينا بالكنا تكلوا شيخ رئيس مال لنا وريد بالجبود لو كقبا وعروتي سواي نجا innaga dhalay war reer Soomaaliland wayna tukale haddi Soomaaliland ma aha xabsi. Marka la yiraahdo waddankan aan jaarkan hayeen dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia la yiraahdo ayaa Soomaalida marka iyo Djibouti ayaa Soomaalida cuna oo xagxagta oo diirta oo dadka Soomaartida ay Soomaalida cuna, reer Soomaaliland lugma yaqaan. Reer Soomaaliland madaxweynaheena sharafta labaatu banaanka ka sheegay wakiili waan soo dhaweynaynaa martida inoo timaanaysa, dadka martida inoo imanaysa, inaga dalkeena imanaysa, mad inagu weyn soo dhaweyna mana dibno hamoodina intina badani inaan culimada wax ka sheegiyo. Haasha anigu culimada waxba kama sheegiyo, culimadu sharaf ay mudan tahay, karaama inaga mudan tahay, isay bay inaga mudan tahay, laakiin runta iyo xaqada waa lagu dhintaa.
وحيابر أنت ولا الهباء على واحد يصير علماء واحد شيء كان وحيابر أنت علماء دين ماكي تدك أوه الرب عشيدين إلا لها وعلامة كلا عضي علماء قار لها وغير كلا سحري أنت ذو ذن الدحرجة نظن يسي بيه ذو كركريين علماء واحد لها ين علماء دين مساج ذا أنت كعين علامة كلا عضي وعلامة ما هين علامة وادت كني وباهد الله سحري وسحر مذوبي شيخ عبد الحقين توكي من باصاص ومرك وقت جالس شهوجي أيو يمدل كنا ودوي الله الشرف إلهينا جعنتي سو وبركيو قرآن كيسي قول كيسي وناكسنا وآخرني وكي عن تدي عناي تحرجا نقولي سي مركو كذي أو قرآن كي وآخري وتي عن تدي أوكي نقطعي سحر كاس وتوقف غير كاس كدي لي مر محمد غير كالله نحونا حريستي وتودي لي ودوي حلو لماذا إنه ما انتاس ودموين ويدي وواحد سويدي ولا حن ساجتاد انت وقك كأن اللي هو قرمه ده قرآن حي وآخر وين له يعني دوين له هاي قرآن حي وآخر وين ما حي أنا كلامان كذون وناكسن إيه لها قرآن كنا وش يا جينك يا السحر يا آية ضحص حي وآخر كم أي آخرين عبد الحق بوجي مي باصاصو ودويني برعي هرجيس وحيس كتشيران صدح بقول يقطن كيلومتر كن يلا بابا قلا كيلومتر نبرع بوساسة وترتا عبد الحق أنتو كن يلا بابا قلا كيلومتر ويجي أيو دوي دت كانوا دويني دت كان أيو دويني والعلماء دين وشرفنتين أواد كرامي سنتين أو وانو إذن لشرنا أو وانو إذن شعلنا يا مرتضى يدت كدت كان دويني داي وصور دوي وهكفكر إن أنا يحرميه إنك عيان ما كعيان يرسق إلى هاي كو قري سويدك الدين تنجي قانة يرسق نو البو قري وهليا ما فهمتين قل ذا كلي جنا فنانين تحدجها جيس أي جنا قف كي هرجيسي ما تبى ديراني عنايا أي من كائن كان عسى إحنا سكل إرادة يكون هايس وريله كبقى ودلك إنه ولا سود وينا إنه سود وينتي وناجين الصومالي وقابل سنة ما كصومالي لا جهاد إنه وناج يسود وينتا ين الصومالي وقابل سنة حمانت يحاسن ماذا يحق دك الصومالي ذاك لا قابل إنه ووناج يسود وينت يجبن ماذا يشرفت عليه نقول قان هذا شرفته إنه قد لنا ودلك إنه قد لنا ودتك إنه أطرى مساج جدا سبحان الله العظيم إلى أهبان ذي كل هرية مرك قال حق قمنا سمساج تدين قارن هذا كنت كنبا من كل بس سياسة وحدون يوقف هذه السنة سبحان الله إلهي بتاكل حساب تما ينو كل حساب تما ينو لكن نوحن لنا مرتدى أين سود وينو مرتدى شيخ العبد حق والله وذاركتين جيتك سحرك إيشا ومدين السيد ود ويني ود ذلك لعك ما قاضنا يو لعك هذو ما تعبد حق لعك أروسن لها وحن ورانا الحين لعك بو أروسن يا ورلا عقب الشيخ عبد الحق رور سنة يا وشان دولار كل الناس أرجيسا صدون دولار لقوق علي شان دولار بسوق تاتك كده ويني سبحان الله شان دولار أيو كده ويني داية تاتك سبحان الله سود وينتي قبلني مدي لين قوي قاني دحين نقل بن وحدو خلدات شروع ساجدت لك مصر شاقي وطاقة وعالم صوماليات وانين اذن لاميضة وطاقة وحيا باسا خلت كتر هذه يو صحة علمات واحدة تينات صحدان خلتك انات صحدان علموتي ده صح بالله عليك لكن سي قد دا الشيخ مرتيا لإريانيا وحاس وين الدمقي صارت قفك داتك الدمير كلانا وين الدمقي صار سبحان الله العظيم وحكولين حكوا علينا يا السحر لا السحر هو بنا يا إنه عقل جينا سليم قوي نسينا يا إنه واحد ما السحر بقى ما تشم بقى ما فل بقى سبحان الله سحر سحر كيو يهي ولا لا يشيقيا قف كم أنت صومالي جاه إيه مسلم كاه إيه إنه دوينينه ما أنت بريد بهي صومالي لان مثل إيراده هذا الشيخ مرتيا marka la yiraahdo hadba nin miskiin oo meel joogay marka la yiraahdo hadba qof xanuunsan ayo meel bay baacsanay inagu waxa ma baacsano inaga dalkeena waa ogtihiin dastuurkeena waxa ku taala qof walba oo Soomaaliya ee xuquuq buu inagu leeyahay inaga Soomaaliya maanta waa sharciyeeni war xamar baa laga soo diray si uu noo sixiro subhanallahi bal wuxuu ku hadlay farxaan maxamed farxaanow haddan baabi قف مسلمة وشهادة نجاك قدام بقى نجا السحر وحاول مسألة إنك رأي
reer xamarka waxaan isku haynaa siyaasad bayn isku haynaa waxaan isku haynaa waa laba dal waxaan xamar noomata waa warqad haddii soomaaliland kacdana waa run xamar baa hoos u tegaysa haddii xamar kacdana soomaaliland baa hoos u tegaysa dabcan waynu ficiltamaynaa waxbayn iska celinaynaa dalkeenaynu ilaalinaynaa shiikhaas la yidhaahdo sheekh cabdixaqi hadaan kusoo noqdo gurigayga annaga gurigayga baanu geynay oo qur-aan noogu akhrinayay wax kale subxaana allah ma arkeen weliba wuxuu qarinaya maahayna sameecad weyn buu soo qaatay dadko dhanna wuu yeedhay wax kale msicirna nagamada weyne jinnagamada qur-aan buu ku akhriya qur-aan buu ku akhriya qur-aan buu nagu akhriyay reerko dhan qur-aan guriga o dhan buu ku akhriyay waxaad markii ugu horreysay inta aan lamaan ee uboosaase ka yimaado ee aanay dadku baranayn dhowr markaa waa la dalbaday haggaasa laga dalbaday waa loo yeedhay xaafad uu ka tegay u tegayay baanu ka mid ahay niman waaweynoo tijaara u yeedhay niman weyne dowladda ka tirsan buu guryahooda tegayay mas-uuliyiin badan buu guryahooda tegayay qur-aan buu saarayay dowladda soomaaliland laakiinse sharaf iyo cis iyo karaamay mudantahay dowladda soomaaliland askar amnigiisa sugta meeshu jujku dadka ku daweynaya sugta bay siisay dowladda soomaaliland maaha sharaf bay mudan tahay dowladda soomaaliland wanaagii iyo gumanimadii laynagu yaqaanay kamay baydhinay maasha allah dowladda soomaaliland sheekh cabdixaq sayladii baa la dejiyey beli gubadle dowladdu ciidamo amnigiisa sugtay siisay dowladdu dad u shaqeeyo oo la shaqeeyo sugtay xaaladeenana wasaaradda diinta awqaaftu way ka warhaysaa wixii dembiyey iyo wixii kaleba adeer dal dowlad baa inoo qaabilsan wasaaraddan oo diinta awqaafta la yidhaahdo baynu leenahay anugu keliya waxaan diidan yahay anugu keliya inta aan diidanahay muxuu yidhi sakari war saaxiib puntland baa hub iyo ciidan lagu soo daldalay si awoodda loogu baabiiyo somalilan saaxiibo puntland walaa soomaaliya walaa etoobiyadan dariska nahay somalilan cid baabiin karta somalilan cid baabiin karta iyo cid awooddeeda wiiqi kartaa ma jirto cid ina baabiin karta iyo cid awoodeena wiiqi kartaa ma jirta horta baqashada niyadiina ka saar cabdixaqna inama baabiin karee miskiinka yara addoonka ay halkaa jooga martidayno ah inama baabiin karo inaga cabdixaq iyo qof lamida toona inama baabiin karo kuna dambaabi mayno sheekhu waa sheekh gurmeeda hala daayo oo culimada aan waxtarka lahayn anigu waxaan ka yaabanahay culimadeena ma wada aha banaad sheekh dir hadduu ka hadlo su-aal calaamad su-aal baynu gelinaynaa haddii sheekh mustafa sheekh haarun ka hadlo calaamad su-aal baynu gelinaynaa haddii sheekh siciid raaga uu ka hadlo calaamad su-aal baynu gelinaynaa laakiin culimada caadfiyintaaye mid walba intu masaajidka mid walba isagaa dhistay masaajid masaajidka halkii la dhisi jiray caalimka wasaaradda diinta oo qaafto keeni jirtay ma jirto isagaa dhisanaya sheekhani masaajid waxaa la odhanaya masaajidka aadan siiro masaajidka sheekh berberaawi masaajidka sheekh sunni mid walba magiciisu qaatay subxaana allah haddii masaajidadii loo bixin jiray abubakar sadiiq sadiiq alamiin loo bixin jiray cumar bin khadaab asxaabta magacyadooda masaajidadii loo bixin jiray lagu oa masaajidka aadan siiro masaajidka sheekh berberaawi sorey garaalahaad ayaa la odhanaya masaajidka hebel masaajidka hebel masaajidka hebel baa la odhanaya inagu lakii hodan nuur waxay tiri waana la dhalay dabcan dee marka warree somalilan haddii la dhalay uu ka qabo oo u dhalay warree somalilan innaga cabsanna mayno cuqdadinayna ma hayso abshiro laa muhiimadda waxa weeye culimadeenna waxaynu leenahay war sharaf baad mudantiin waanu idin karaamaynaa maanta haddaan iminkas leo culimada wax ka sheeg dad badan wayga cadhoonayaan culimadaasoo hadal qaadi saas karaamada somalilan iyo sharafidda aynu culimadeenna sharafnaa heerkaasay naga gaadhay inaan culimada sharafno oo cisayno oo qadarino oo karaamayna heerkaasi maanta inaga gaadhay ma fahante cabdixaq sheekha la yidhaahdo ilaa hadda waxa tagale wax qarsoon maaha wuu duubayaa muuqaal buu ka duubayaa qofkii sidii uu daweyn qaarba waxay lahaayeen gabdhaha markuu daweynayuu taabtaayo diintu ma ogola subxaana allah warguu qalaa dhakhaatiirtu gaaladu hableena way qadqashaa qaarba markay dhalayaan lagu qalaa meel walba way ka qalaan rasiguley sheekh wax daweynaya ayaa gabdhaha waa ka xaara inu tabto to culimadii hadlaysay qaar ka mida hindiya qaliima loogu soo sameeyey iyaga qaar ka mida caruurtooda loo sameeya qalino islaamahooda loo sameeya nimanka islaamihiina qalaya caruurtiina qalaya hablihiina qalaya miyaanay ka xaaraantimaysnay
إله بين الكداري يعني كحالات مثلاً إذا الشيخ كله يهين قبلنا وتشينك كسارة يو وتابتي لما حوت تابشد وينت وتابتي ومحي سبحان الله العظيم عالم شيخ القرآن قبل كوا آخرنا يا أي كلين قبل دي وتابتي وانت قويان قالوا ذو هندي هذا لقيا باي قلان سومالي ده خاطر تاي ده خاطر تدو مرك يكو قدرة قد هبلي اللي تقويان باي قلان وعافي ما دين تون حاران تما يسنا هلا ينوش يغو لكن مرمرسية علموي انت تكفكر يسان إلى شد إنا كعيا إذن كان عيدي وحي إذن ويديني انت تكفكر يسان وار أمدا تشوش نهجلنا دين تيد سبحان الله تشوش هجلنا وما أنت نقول سلانا سكولا يمانا ينا يسورنا ينا قف واحد دوين ايا ودد دوين ايا ايا قبر دي بطابتاي مركو قبر دا شيخ دوين ايو وطابتاي وقبر دي بطابتاي بسم الله الرحمن الرحيم دم بما ما حدو بحنا اذن حدو بيسان اوكي ee waxay kuleeyihiin culimada qaar ba ku doodaysay waxa lahayn gabadha sheekhu markuu daweynayo diinta uu ogolaatay gabadha inuu taabto Farax Maxamedo wiilka uu qorantay Maya Sheikh Mustafa kamu hadal arintaas Sheikh Dirra kamu hadal culimada waaweyn kama haday ka hadlaana si positive lagu kalsoonaan iyo lagu kalsoonaan iyo lagu kalsoonaan iyo lagu kalsoonaan ku hadlay laakiin waxaan diidnay Sheikh ku doodaya Sheikh Abdulhaq gabdhaha uu jinka ka saarayo sixirka ka saarayo uu taabtaa diinta uu ogolaatay inuu taabto tabaan abshiro sheekhiyada kala way taabtaan oo cid waliba way taabataa oo kuwaad aragtay nabdhina waa la qala meel walba waa laga qala xubna dhaantroos laga qala caloosha laga qala laabta laga qala weenan haduu kansar ku dhaco meel walba waa laga qala why not haloodanaya sheekh ba gabar taabtay gabadha uu taabtay qaar waxay lahayeen biyo ku rushaynaya biyo waa quraan waxa weeye waa cashar quraankii buu ku akhriyay subhaan ilaah baan ku dhaariyay wuxuu oran imika wiilkaas wuxuu yidhi faarax guure wixii diinta ku saabsan ha looga dambeeyo culimada ma aha fakar sheekh barbaraawi waa caalim weyn saaxib anu sheekh barbaraawi ma naqaano ما فهمتي ماركو شير جرايد مساج كو قبطو اي ورباهينتا وركيسا لو دري ورباهينتا لعق لو سي وركيسا انو نغن ناتينغ انو شيخ بربراو فكرانايو لكن انو وخان غرانيا شيخ ماركو وناغو شيغي اومادا و نستهيا و شفيعه وحبو وشيغا سيده شيخ درر سبحان الله sida sheekh mustafa markuu kugu socdaad moodaysid faleebo dhigaaga ku rakiban quraanka iyo ahadiistu akhrinayo sida sheekh darar sida sheekh mustafa laakiin sheekh ba gabar taabta sheekh ku doodaya anna sheekh markayo war qof la daweynayo wala taabanaya maan wala qalayaa meel wadoodiki qaanada walaalay imisa hablood ba la qalay dhaqtarka taga imisa iska daay emergency ga hargeysa imisa gabdhado nin qalayo taabanayo qaawinayo oo qalayo xanuunka ka daweynayaan ku aragnaa subhanallah already one as after one salaama ya call muhiim ay soo dhex galay waxaan idin leeyahay anigu ku dadaalaya culimadeena sharaf baad mudantiine sida fanaaniinta xidigaha geeska han noqonina sheekh markaad hargeysa ku aragtaan ama idinka cilmi badan ama idinka aqoon badan ama wax wanaajinaya ama wax saxaya ha ka xumaanina anuu taasan leh wixii wanaag iyo nasteexiyo gobnimada ay soo dhaweynina waa meesheeda waan idin ogolaa waan idin jecelnaa culimada yadii waan idin sharafnaa waan idin ciseynaa sina waanu idin doomeynaa waanu idin jecelnahay wanaag iyo gobnimada iyo sharafta aad ku nooshiin aanu jecelnahay ku noolaada ummadeenana gobnimo iyo wanaag dhaqan wanaagsan u horseeda laakiin sheekh baa gabar taabtay hada nabi walaal aleykum assalaam soo dhaw abdusta sabri wixii mustafa waa tusaale fiican wixii kale aad ku la dhaaba waa idsa Abdistar Sabri suxufti sare ruug cadaay saaxib soo dhaw anigu sheekh Dirr iyo sheekh Mustafa culimadeena wax sax baan u hayaa wax wanaagsan oo sheegay mana dhibaan umada iyagoo dhibaato sheegaya ma qof muslima leh dambi sameeyna ma arko waxaan ku dhaliilana garan maayo laakiin waxaan ugu diidayaa sheekh Abdulhaq
annagu quraan ugu akhriyay oo gurigayagu ku akhriyay oo reerkayagu dhan buu ku akhriyay wax wanaagsan maahaane wax xun ka maano arag culimadeennu inay tiraahdo bal ilaah ku dhaw waxa lagu dooday qaar waxay ku doodeen biyuu dadka ku rusheeyay biyuu miyaanu ahayn casharka innaga isku rusheeynay intaynu qur-aan isku akhrino qofka xanuunsanaya biyaha ku rusheeynaa wayn rusheeyay naanaysa xunxun ee loo samayna rusheeyma wax wanaagsan ba khayr buu dadka ku rusheynaya oo wanaag buu dadka ku rusheynaya oo qur-aanka ilaahay buu dadka ku rusheynaya oo wax wanaagsan buu dadka ku rusheynaya marwe yaasiin miyaa dadka usoo diray maseerka dabcan sheekh galabgara soo dhaweeya jeclaada culimadeenna sheekh maarki kara sheekh mustafa iyo baad arkaysa isaga culimo fara badan iyo dad wanaagsan badan la socda yaan loo arkina culimada maagayno keliya waxaan leenahay culimada waxaan kusoo gebagabaynayaa culimado ha noqonina sida fanaaniinta xidigaha geeska qofkii sheekha ee soo dega ee dhigiina inaad ka xumaataa wasalaamu calaykum waraxmatullah insha allah khayr sheekh cabdixaq iyo wixii walboo dadka daweynaya ee lacag la-aanta ku daweynaya ee hagarla-aanta ku daweynaya waa idin jecla dhammaantiina shacabkayga reer somalilan soomaalida kale ramadaan kariim ilaahay ramadaan mubaarak ilaahay acmaasha wanaagsan iyo khayrka fiican aynu samaynayno ha inaga aqbalo xaqana aynu ku dhimanno.